wanaagsan halkan wariyada kulmiye ku soo dhawaada qodobada warka dhawrku wada ugu waayeen dagaal maalintii 14aad galay oo wili ka socdo xarunta gobolka Sool ee Laascaanood iyo daaray dabka ka baxaya gurigi nabad ee Laascaanood waa warbixin warkeenaad ku maqli doontaan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday macalin tababar oo ka tirsanaa militaryga Soomaaliya oo xogaha ciidanka u gudbin jiray al shabaab ciidanka booliska Soomaaliya oo toogtay nin hubeysan oo doonayo inuu dilo askari ka tirsan ciidanka dawladda Nabadoon Maxamuud Cali Gaban oo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dawladda ay cunqabateen ku soo rogto degmada Eelbuur iyo deegaanada hoostaga maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay ka hortageen shirkado iyo shakhsiyaad ku hawlanaa sameynta dokumentiyo been abuur ah dibadana waxa ugu waaweyn kuurida wqooyi oo tijaabisay gantaalada nooca balaastikada iyo ciidanka Israa'iil oo duqeyn ay dad badan ku dhinteen ka geystay dalka Suuriya oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena Duhur wanaagsan dhageystayaal warkan duhur waxaa soo saaray Xasan Maxamed Xuseen isla Xasan Maxamed Xuseen iyo Daaq Maxamuud Maxamed ayaa idin akhrinaya waana duhurnimo ahad ah taariikhduna ay ku beegan tahay 19ka bisha 2aad sanadda 2023 ku soo dhawaada markale qodobadii aad maqashay oo intaas ka faahfaahsan Harunta gobolka Sool ee Laascaanood waxa maalintii 14aad oo xiriir ka socda dagaal u dhaxeeya ciidanka militaryga Soomaaliland iyo kuwa deegaanka warar aan helayno ayaa sheegay in xaafadaha qaar kood ay ku dhacayaan madaafiic ay soo tooreen ciidanka Soomaaliland inta badan xaafadaha magaalada ayaa hawanaya oo waxa ka barakacay dadkii ku noolaa balse dadka ilaahay hadda ku harsan magaalada waxa kamid ah wax garadka ka soo jeeda gobolka maalinta ka danbeysa waxa sii kordhaya qasaaraha dagaalka dhalanaya yaa daaray dabka ka baxaya gurigi nabada ahaa ee Laascaanood warbixintan waxa diyaariyay wariyaha Axmed Dirir Nuur Laascaanood ayaa mi hore mise ayaan ka maanta waqtiyadeena gudbay oo qalalaase balanbal qah iyo qeyladaan waa konfurta dalka laaskani waxa waha gurigi nabadgelyada waxa ay marti gelisay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ka soo cararay xabadii xamarcadii geeska geesulaysay si kale hadii aan afka ugu ballaariyo Sool Sanaag iyo Ayn waxa dul hoganaya colaadda shatay wayee dambe colaaddu waxay xudun ka dhigatay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood balse waxa ay isweydiin mudan yaa dagaalsan yaa daaray dabka baxaya maanta yaa diradiraale ka ah yaa dulmiga dusha sare ka eeganaya yiidana ugu jirta kuma hayo dib dhac ku tahay yaa sidamin kara colaadan ka jawaabista weydiimahaas way adag tahay oo waa hal xiraale oo kale hase yeeshee waa sababta ay u daaran tahay warbixinteenu dhinacyada ku xeeran xaaladan sida Soomaaliland Puntland iyo dowladda dhexe dhammaan raadii saameyn kala duwan ay ku leeyihiin balse marka hore maxay tabanayaan dadka deegaanadan mustaqbalka soo aadan maxay damacsan yihiin kuma ayay tabashadooda uga gardhiganayaan oo yaa uga garaabaya waxay tabanayaan alaa uu naxariistay ra'iisul wasaare hore ee dalka marna soo noqday madaxweynaha Khatuma Cali Khalif Galeer ayaa 9 sano ka hor la hor dhigay su'aalo la xiriira xaaladda qasan ee Laascaanood arrintu say u culus tahay ee u salbalaadan tahay xamar say arrintan u maamulaysa waxaan ogaahay masarada haddii filimadooda daawad yadhaku calayna waxa way walay inagu wiirsanaya maqti anoo xamar joogo midnimada aaminsan yaa waxa ay dhibaya sida hargeysa looga arkayo xamar say u maamulaysa arrintan war waxna wax gidiga ma naga weyn wax taariikhiya weey haddii arrintaas murqacato oo lunto mas'uuliyadda koowaad waxa la madaxweynaa alaala oo eed la'aan hadii iyaku uu leadership ka maanta xamar jooga oo arko dantooda sida hadda u wadaan ummadaasuna way tashan waxa dantooda ana ha ku yaabina bari haday goostaan say meshay doonaan bahlaadeena dantooda ay ku tashan xamar quus bay ka joogan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hoggaamiyaha dalka iska daa hadda uu madaxweyne yahay 2 sano ka hor isagoo aan madaxweynaha dalka ahayn kuna sugan garowe ayaa waxa uu cadeeyay mowqifkiisa Laascaanood Sool Sanaag dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad u qiimo badan oo mabaadi'da iska raacsanaa waliba dad midnimada u taagan oo midnimada jacel oo dhibaatooyin badan marka qaar kood u culays badan ay midnimada ku gaare ku soo gaartay waay laakiin waxaan rabnaa de victim ka ay yihiin
history leeda taariikhay leeda laakin waxaan qiraya oo sida hadalta baan dadkii muqdisho uga hadlayay dadkaasi wax badan oo ay mudan yihiin oo politics ka wiliba iyo representation ka ah in ay ka maqan yihiin iyo development ga iyo laakin waxaan u baahanahay xalkooda meel weyn oo Soomaalinimo inaan ku jirine villa Soomaaliyana laga maxalli karo garowna laga maxalli karo Hargeysana laga maxalli karo Maangal ma tahay in xasarada ka taagan magaalada Lascaanood ay ka weyn tahay arrimaha Soomaalida dhexdeeda qaar ka mid ah aqoonyahanada siyaasiinta iyo dadka ka faalooda arrimaha siyaasada waxay qabaan in qalalaasaha Lascaanood ay ku milan yihiin shisheeye kale kuwaas oo isku dhaxqalinaya boorka dhexdiisa Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Saalixi waa aqoonyahan ka faalooda arrimaha siyaasada waxaan wax ka weydiinay tuunka ah in shisheeye arrimahan uu gacmaha kula jiro haddana waxaa jirta dood kala dhahaysa in sol isnaag ay ahayn waxa dabka ku shiday ay yihiin dawlado waaweyn sida dawladda Mareykanka kala oo la sheegayba inay iyadu doonayso in ay halkaasii ka dhigato saldhig isla markaana ay rabto in saldhigaasi ay kala macaamisho dadka gobolladaasi tago Soomaaliland aysan maxay ahayd awood badan ay ku yeelanin dilaaga qarsoon yaa weeye diradiraalaha daha gadaashiisa ku gambanaya waa kuma 10 sano ay u dambeeyay qiyaastii 100 qof ayaa Lascaanood lagu toogtay kooxo hubaysan oo aan heebtooda la garan ayaa dilay marka aan sidaas leenahay wili ma jirto baaritaan madax banaan oo lagu cadeeyay cid ka dambeysay dilalkaas sidaas darteed waxaan siinaynaa magaca kooxo hubaysan oo aan heebtooda la garan dadkaasi la dilay waxa isku jireen dad Soomaaliland kuma tala maamulka deegaanka iyo dad saxaabaha Helibaan Maxamed Cabdi Xayir Maarey oo ka mid ah helibaanada laga soo doorto gobolada Waqooyi waxa uu ka jawaabayaa fikirkiisa dilalka Lascaanood ka dhaca dhinaca kale waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay inay jirto gacan shisheeye oo qalalaasaha qayb ka ah laakiin dadka la dilay waa dadkii Soomaaliland taageersan anigu ma aaminsani in maamulku dilay waayo waa intii taageersanay waa gudoomiyaha maxkamadda waa gudoomiyaha ku xigeenka gobolka waa nin xisbi ka madaxa kooban ka madaxa waa ki doorashada waa dadkii taageersana marka gacmo shisheeye oo dadka target gareynaya inay ku jiraan ayaan waxa jirta taariikh facweyn way ku doodayaan dadka reer Lascaanood doodaas waxay ka daaran tahay deegaanadaas waxay aaminsan yihiin in taariikhdooda u gaarka haysan ku milmi karin Soomaaliland way doonayaan inay Soomaaliland ka madax banaanadaan waxayna rabaan way daneynayaan midnimada Soomaaliweyn waxaa si isweydiin mudan hadiiba deegaanadan ay sameystaan maamul hab noocee ah ayaa loo marayaa suurtagalse ma tahay in halkaasii laga yeglelo maamul dawladda dhexe ee federaalka hoos yimaada su'aalahaas waxaan hor dhigay Nuur Cabdirasaaq oo ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo deegaanka maamulka meesha wax ka geli jiray halgan oo gobolada Waqooyi uu ka dagaalami jiray sayidka gobolada Waqooyi uu ka dagaalami jiray mooye ee shool ma ka dagaalami jiray ma muhiimada in horjina faanaal raba jeedaan kasoo jeedo laakiin ciidamadii la joogay yaradii la joogay waxay ahaayeen dad reer Waqooyi ah oo labada dadka marka qaba ilaal la doon labada dhinac ba qaba ilaal ka jooga ishaqa hadda Soomaaliland u badal iyo Samaroonka iyo Gayo iyo dulmaanta hadda Lascaanood jooga suragal way tahay aniga hadda kula hadlayo aragtida in Soomaali ay kala goodo qabo waxa kaliya aniga aan rajaxayo oo aan rabo waxa waaye si raali ah oo nabad ah si kastaba xaaladda Lascaanood waxay soo taagan tahay in ka badan 10 sano laakiin qalalaasaha imika taagan ee dhiga uu ku daadanayo waxay ka bilaawdeen kacdoon dadweyne kuwaas oo qarxay 2 bilood ka hor waxaana ku daatay dhig aad u badan Ahmed Nur Masnid Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay xukun ku riday macallin Toobar oo ka tirsanaa kulliyadda jaalisiyad ee militaryga Soomaaliya kaasi oo xogaha ciidamadii saraakiisha u gudbin jiray shabaab Shuaib Maxamed Dahir ayaa ka waramay Abdi Aziz Hussein Nur Mursal oo ah 63 jir ku dhashay Baydhabo ayaa loo soo xiray inuu ka tirsan yahay kooxda la shabaab qaybta amniyadka oona u qaabilsanaa bixinta xogaha ciidanka xogga dalka waxaana laga soo qabtay gudaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu ahaa macallin Toobar oo ka tirsanaa kulliyadda jaalisiyad ee militaryga Soomaaliya waxaana loo xukumay la shaqeynta milishiyadka kooxda Al-Shabaab
waxa uu sheegtay darajada gaashaan la sare laakiin dawladdi madaxweyne Farmaajo xilligi diiwaangelinta ciidamada ayaa loo helay xidig sax ah waxaana cadaatay in inta kale uu isaga saartay aradii uu ka qaaday kadib waxa uu la xirtay al shabaab waxaana hay'adaha baarista amniga iyo xafiiska xirlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ogaadeen in xidig le Cabdiciis Xuseen Nuur Mursal uu yahay sargaal xogaha saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka kale ee dugsiga la wadaaga kooxda al shabaab habraaca go'aanka gaarista iyo dhameystirka dacwad ka qaadistiisa ayaa socotay ilaa iyo January 2020kii ee sanadkan 2023 maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta go'aan ka soo saartay Cabdiciis Xuseen Nuur Mursal macallinkii kulliyadda jaalisiyad ka tirsanaa ciidanka xogga dalka waxa ayna ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah sida uu warbaahinta u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xukun sanaha ayaana waxaa la sheegay inuu heysto fursad uu ku dalban karo racfaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana maalmihii la soo dhaafay waxay xukuno kala duwan ku reedeysay xubno lagu eedeeyay inay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale askar ka tirsan dawladda oo dad shacabka dil u geystay markan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa toogtay in hubaysnaa oo doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka dawladda sida warkan ku faafaynaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal ciidamada booliska saldhiga deegaanka Garasbaale ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegay saaka inay toogteen nin hubaysan oo ka tirsanaa Al-Shabaab kaas oo doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya ninka la toogta ayaa la sheegay inuu ku hubaysnaa bastoolad isla markaana lagu toogtay isgooyska xaafada Tabeelaha Sheikh Ibrahim xilli uu doonayay inuu dilo askari kamid ah ciidamada ururiya canshuurta ee munishibiyo gudoomiyaha deegaanka Garasbaale Nuur Xasan Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ninkii hubaysnaa ee saaka lagu toogtay xaafada Tabeelaha Sheikh Ibrahim isagoo sheegay in wada shaqeyn ciidamada iyo dadka deegaanka ay ku timid in ninkan ay toogtaan askarta dawladda waxa Ilaahay mahadiyay in saaki wuxuu dhagar maleegaba asigi saaki halkan la dhigo waxaan u mahadcelinaynaa marka koobaad iyo marka labaad ciidamada qalabka sida noocyada kala duwan kuwa deegaanka kuwa booliska sida wada shaqeynayaan sababtoo ah aan la wada shaqeyn hawshaanu ma dhacdeen waxaad ogtihiin maalmo dhow inaan halkan ka sameeynaa howlgal guud oo ah burburin goobaha ganacsiga ee yaryarka ee maxuu ahaay dhagar qabayaasha ee naftirkooda dhexdooda markay bulshada malkaan jaam ay ku noqoto ay ka toogo jireen dadka shacabka iyo ciidamadaba iyo dadka maraya safarka oo wadooyinkan maraya marka waxaan qaadanay go'aan lagu burburinayo ganacsiga noocaas ahay waa arkaysan wadada hadda intay la eegtahay kontonki mitir ee wadada soo baxay waxa dareemi kartaa geeskan qofkii maaga inuu qof ka toogto halkaas taagan intuu ordaayo inuu na baxsa karin oo maxuu ahaay beesku ku ordilaayo wax badan oo maxuu ahaay ay u dhaxeeyaan oo faaruqa marka sidaas darteed saaki waxa fududaatay dhagar qabe isku dayay inuu toogto ciidamadii shaqadooda ku jiray abnigo kala duwan booliska iyo ciidamadii deegaanka qaasatan askari kamid ciidamada deegaanka ayuu isku dayay inuu toogto isla markii askarigu uu dhigo fududaay Ilaahay amarkii cabadi koobow uu la gafay uu soo jeestay adigu yaraan 4 xabbo ku riday asigana xabadi lagu riday ayaa haleeshay waa tiisa inta ku ekeedo dhagar qabo ahay wax badan Ilaahay badbaadsho dad dilay marka maanta ku ekeed asiguna tiisa waxa uu dilay oo dilay ku dambeysa cid walba isku dayda inay umadaan dhagar u maleegtana sidaas ayaa u dambey doonto dhowr jeer hore sidaan oo kale kooxaha u beesan waxay Muqdisho iyo duuladkeedaba ay ku diri jireen dadka shacabka iyo ciidamada dawladda iyaga oo ugu dambeyntii ka baxsan jiray goobta ee dilka ka geystaan waxda dad dhigista dawladda hoose ee xamar ayaa sheegtay inay ka hortageen shirkado iyo shakhsiyaad ku hoolanaa sameynta dokumentiyo been abuura Ifraah Ahmed Hussein ayaa ka waramaysa maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka hortageen shirkado iyo shakhsiyaad ku hoolanaa sameynta dokumentiyo been abuur ah kuwaasi oo sharciga la horgeeyay agaasimaha waaxda dad dhigista dawladda hoose ee xamar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu sharciga horgeeyay shirkado iyo shakhsiyaad ku hoolanaa inay dokumentiyo been abuur ah u sameeyaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaan muddooyinka ugu dambeeyayna dagaal xoog badan oo aad maareeytay u ballaaran la galnay in aan shakhsiyaad iyo shirkado iyo qowlaysato ka shaqeynayda dokumentiyada maareeyta dawladda si feeg ama sharci darro
ee dadka ugu khaldaan in aan dagaal xoog la galnay aan tobaneeyeen ka badan aan sharciiga hay'adaha amniga aan ku wareejinay aan haddana welina aan maareeyto wadno in aan cirib tirno aan illa hat aan cirib tirno dumintiyada dawladda in boqolkiyo boqol uu kalsoonaan karo aan maareeyto gaarsiino feegan la cirib tiro agaasimaha ayaa sheegay inay tani horseeday in meesha laga saaro koox dadaalin ahayd oo shacabka iyo waaxda ka dhex shaqeysan jiray waxa uuna sheegay inay la dagaalami doonaan cid waliba oo dadkaasi lacag dheeraad ah ka qaado sharcigana ay la tigsan doonaan waxa ognahay cid walbana ka dharagsan tahay in dad badan oo shacab ah lacag badan looga qaaday jiray in loo fuuday dugmentiyada taasoo ka dhalatay nusuq iyo xatooyo iyo maareeyta qowleysato maareeyta lagu sheegay dalaaliin oo ka dhex shaqeynayda waaxdi iyo maareeyta iyo shacabki marka markasto oo dalaal meel yimaadana waxaa jirto baahi maareeyta ka dhex jirta dawladdi adeega bixinayda iyo shacabkeedii marka waxaan maanta la mahadiisa aan shacabka Soomaali la wadaago in dhammaan bridge-kaas ama derbigaas la jabiyay oo si toos ah waaxda iyo shacabka u macaamilaan taaso aan u ogol leenahay in dhammaan wax kasto oo sharci darro oo waafaqsaneen maareeytay sharciga iyo maareeyta dawladda hoos u yaala iyo waaxda u yaala inaan maareeytay meel iska dhigno iska tuurno lana dagaalano Nabadoon Maxamuud Cali Gaban ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay dawladda inay cuban qabateen ku soo rogto degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga sida warkan ku faafahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gaal Nabadoon Maxamuud Cali Gaban oo kamid ah nabadoonada ka soo jeeda degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen dagaalka ka dhanka Al Shabaab ee ka socda dalka dawladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay in la rabo inay si degdeg ah u fasaxdo gawaaridii ku sii jeeda degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga ee dawladdu xanibtay waxa uu sheegay in ay iyagu diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka Al Shabaab dawladduna ay cun qabateen saarta dadka deegaanka ee deegaanadaasi ku nool haddaynu nahay degmada Ceelbuur iyo inta ku nool beelaha ku nool ciidankanagii wixii loogu talagalay 3-4 bilood ay xaniban yihiin oo qaayib ka xaniban yihiin oo ay ku xaniban yihiin meesha la yiraahdo maxaas ayagoo u diyaar garoobay inay duxoreeyaan degmada Ceelbuur ma garan karo sababta 4 bilood meeshaas loogu hayo ciidamadaas iyo teknikadaas loogu talagalay Ceelbuur in lagu xoreeyo misana waxaa maanta loogu daray in dadkii meesha ku noolaa oo masaakiinta ahaa oo maatada ahaay in cunaqabateyn lagu soo rogo oo laga xadnibo wixii ay ku noolaan lahaayeen kiishkii bariiska ahaa iyo kiishkii burka ahaa oo baabuurta u saareed iyo halka ku xaniban yihiin taas waxaan leenahay ujeedadaas waxay ku dhacday garan mayno shakhsi gaar ah ku eeday mayne waxaan leenahay dawladda qaranka oo ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud raisul wasaaraha iyo dhammaan intii arintaas maxaa tiraday mas'uuliyadeeda noo hayda lagama maarmaan weeyaan inay fasaxaan dadkaas waxay ku noolaan lahaayeen haddii shaki laga qabo hal baarto hal laga raadiyo wax maxaa tiraadahay u gelaya wax oo shabab loo wado laakiin raashinka iyo cunada loo wado dadka maatada in laga xanibo wax la qaado kara maahan waxaad aqbali karnaa maahan wax maxaa tii diyaar u nahayna maahan sida awgeed waxaan leenahay walaalayaal dawladda waxaan ka codsanaynaa dadkaas inaan la baqtiijin la leeyin iyadoo ciidamadoodii iyo teknikadoodii iyo sahaydoodii 4 bilood meel lagu hayo lagu xanibayo haddana ayaygii maanta raashinka naga xalibay wax la qaado kara maahan waxaan u gudbinayaa cabashadaas madaxda Soomaaliya oo madaxweynuhu uga horeeyo sidaan oo kale siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dawladda Soomaaliya ugu baaqay in la rabo inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u fasaxaan gawaaridii ku sii jeeda degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga kuwaas oo dawladdu xanibaad ay saartay halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho markana akhbaaradkii dibadda Kuurida Waqooyi ayaa sheegtay inay sameysay tijaabadii ugu dambeysay ee gantaalada plastika ee isaga kala gudba qaaradaha taasi oo ay u la jiday inay sii xoojiso awooddeeda weerar ee nuclearka ee ka dhanka ah dawladaha ay xifaltamaan iyadoo ku hanjabtay talaabooyin dheeri ah oo awood u leh oo ay kaga jawaabayso dhoolatuska military
oo la qorsheeyay ee u dhaxaya Mareykanka iyo Koreyada Koonfureed. Tijaabada gantaalada ICBM oo ah tijaabadii ugu horeysay ee gantaalada waqooyiga tan sidoo kale bishii Janaayo ayaa tilmaamaysa in hoggaamiyahooda Kim Jong-un uu adeegsanayo dhoolatusyada ay dalalka xifaltamaan fursad ugu ballaarinayso awoodda nukleerka ee dalkiisa. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in daahfurka loo qorsheeyay in lagu xaqiijiyo kalsoonida hubka iyo diyaargarowga dagaalka. Waxay sheegtay in gantaalka lagu riday xagal sare oo u gaadhay joog gaaraya ilaa 5,707 kilomitir oo u dhiganta 3,585 miles, isagoo ku duulaya masaafo dhan 990 kilomitir oo u dhiganta 615 mile. Intii lagu guda jiray duulimaad 76 daqiiqo ka hor inta aanu si sax ah u gaarin goob hore loo sii qorsheeyay biyaha u dhaxeeya gacanka Korea iyo Japan. Ugu dambeyntii, dhageystayaal, militariga Suuriya ayaa sheegay in 5 qof ay ku dhinteen kadib markii ay ku eedeeyeen gantaal ay Israa'il ku garaacday magaalada caasimadda ah ee Dimashq iyo deegaanada ku xeeran maanta oo axad ah. Saraakiisha ayaa sheegay in dhismo ku yaala bartamaha Dimashq lagu dilay 4 qof oo rayid ah iyo 1 askari. Degmada oo dad badani ay ku nool yihiin ayaa waxa ku yaala dhismo weyn oo amaankiisa si weyn loo ilaaliyo. Dhinaca kale, militariga Israa'il ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan duqeynta kadib markii wax laga weydiiyay. Israa'il ayaa waxay inta badan weerartaa ama bartilmaameedsataa Suuriya iyadoo lala xiriirinaya Iran in dagaalyahanada Xisbullaahi, laakiin marar dhif ah ayay qirtaan weerarada ay geystaan. Weerarkan ayaa ahaa kii ugu horeeyay tan iyo markii dhulgariirkii lagu qiyaasay 7.8 oo ku dhuftay waqooyi galbeed ee dalkani, iyadoo sidoo kale qaybo ka mid ah dalalka dariska ah ee Turkiga 12 maalmood ka hor. Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmi ee Muqdisho maanta waa nagaynta.